labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku kulmay xarunta golaha sharci dejinta dalka ee Villa Hargeysa. Kulanka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa daaranaa ku noqoshada miisaaniyadda 2023 ay ku shaqeynayso dawladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo hortagay labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in meel marinta miisaaniyadda 2023 ee dabayaaqada 2022 la meel mariyay ay khilaafsan tahay heshiiska dawladda federaalka Soomaaliya ay la gashay hay'adda lacagta adduunka ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan IMF. Waxa uu sheegay in xilibanada looga baahan yahay in xilligan ay ku noqdaan miisaaniyadda si loo ansixiyo miisaaniyad loo dhan yahay. Kadib qiimeyn dheer oo lagu sameeyay dhanka kharashka, waxaa muuqatay in uu jiro iska horimaad miisaaniyadda 2023-ka iyo heshiiska ay naga dhaxeeya hay'adda IMF ta ee lacagta adduunka oo u baahan in la xaliyo. Arrimaha noocaas ah ayaa runtii waajibinaya in miisaaniyadda idin hor taalla lagu celiyo si laysu waafajiyo commitment-ka iyo heshiisyada aynu dunida la galay, iyo sidoo kale in kharashaadkeenu uu noqdo mid xaqiiqo ku salaysan oo ku salaysan dakhligayna soo geli kara. Guudmarka dheer kooban kadib, waxaan rabaa inaan guudmar kooban idinka siiyo faahfaahinta miisaaniyadda iyo sida ay u eeg tahay ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ku. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwey, dakhliga miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ayaa u kala saaran madaxyo si la mid ah miisaaniyaddii sanadkii 2022-ka. Guud ahaan dakhliga gudaha ayaa lagu qiyaasay sanadka 2023-ka qadar dhan 283.3 milyan, halka dakhliga gudaha ee sanadka 2022-ka uu ku soo dhammaaday qadar dhan 226.7 milyan. Xildhibaan Aweys Maxamuud Cumar iyo xildhibaan sareed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qayb ka tahay wasaaradaha muhiimka ah ee dalka, loona baahan yahay in loo kordhiyo miisaaniyadda. Xildhibaan Aweys Maxamuud Cumar ayaa sheegay in hal toddobaad wasaaradda arrimaha dibadda ay ka maqneyd korontada, arrintaasina ay qayb ka tahay miisaaniyad la'aanta wasaaraddaasi haysata, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaliya u soo istaagay aan la waalanayaa wasaaradda arrimaha dibadda guddigeedan ka mid ahay. Sanad walba marka wax lagu darayo, wasiir kasta waa u sheegi jirna wasaaradda maba loo soo socdo. Wasaaraddiina waa mataqaanaa muraayada dalka waaye. Diblomaasigeena markuu baxo shir tago dalalka dariska ah, waxay marayaan 400 milyan wasaaradahooda. Saan dalkaas ula dhiilgarayn karnaa anaga? Marka dalku waa cuuriyaan, ma shaqayn karo. Wasaaradda arrimaha dibadda dib ugu eegis adag in lagu sameeyo ayaan rabaa, because waa baaba'day wasaaraddii dibadda iyo gudahaba, waa soo maray safaarada badan. Intaasaan ta'kiid iskeedu soo kacay sanadkan waa in wasaaradda arrimaha dibadda muraayad waa in la fiiriyaa. Wasaaradahan fadhiidka gudaha ku jira ka bax wasiir wasaaradda socodsiiya. Sa ognahay kormeer maalmo hore taan safaarada ku tagnay, qaarkood una iska dhaafay korontadii laga jirtay. Waxaa ugu dambeysay isbuucan, haddii isbuuc hore gudihiisa wasaaradda arrimaha dibadda korontada laga jirtay. Marka budjetkii ma helaan ma garanayna. Sababtu waxay tahay wasiir, meesha haddii safaaradda ugu safrada baa tahay ee miyaarida dalka tahay ee miisaaniyadeeda sidaan tahay, wasaaradihii badankood aan shaqaynin ayagana oo safar aan gelaynin oo shaqaalo badan aan haysan ay budgetkooda 18 milyan yihiin, tanna ay tahay 9 milyan. Maxaa xal u haysaa? Waxna kuma kordhaan wasaaraddan saa u jeedno. Caqabado badanaa ka taagan. Saad ogtahay wasiirka waxaa laga yaabaa isbuuci 2 safar inuu galo, ama wasiiradan safarkooda aad u badan yahay. Ugu dambeyntii, fadhiga labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa soo xiray gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Marka labaana toosin codsaday baa u jeedaa, laakiin waxaan ka codsanayaa aniga idin qaatay raali ahaada, waa isku soo noqonayna, waa lanoo soo geen miisaaniyad, waa lanoo keeni doonaa.
مانتا وحان ربا لبدا حكاية إنه يقدقوا كوري جان ميزاني دا مركا هلبانا دا قولاها الشعب كان وحان ربنا وحان حيرن دونا بارمانك كوي توبنات كالفدي كيسي سدحات كلن كيسي اللبات ودي جيركا ها وحيرن اينا قولاها الشعب كان مركا إنه يموذان ماها إنه ولد لبدا حيري أنا وغوينا اسكو حرينا عطسيا نويا لا هلبانا سوي جيدين موشين أه مركز هذا درادد اللي معناه الشرف تلا وحان ربع درقات كسرنا لسمية وقت كان واجب جبو مركز كالفريقي وادي جيرك أها وينو حريني هاي أخوان ترى وحان فني لابد حق هي إن يقودي جمالي تكون ريجان سيعيق أنت يسوع سيعيق أمس سوا أخري سوا أرد هبيان وحير هاي سيجودي تكون ترى يقان نقصو علين دهنا سر درادد كالفريقي وادي جيرك أها وينو حريني هاي حسن كافي حاجي محمد شبل تي في مقدشو.